maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda hargeysa ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey ku howlanaa wacyigelinta cudurka dunida warwarka weyn ku haya ee coronavirus. Haddaba degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn looga wado wacyigelinta, waxaana saaka ay mas-uuliyiinta degmada maxamed mooge oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda hargeysa ay kulamo wacyigelina la qaateen dadweynaha xaafadda maxamed mooge. Khadar Xuseen Daahir, xogayaha degmada maxamed mooge oo halkaasi ka hadlay, ayaa fariin wacyigelina u diray dadweynaha degmada maxamed mooge, waxaanu sheegay in la joojiyo goobaha la isugu imanayo, in la ilaaliyo nadaafadda iyo weliba waxyaabaha kale ee la halmaala ilaalinta nadaafadda, waxaanu yidhi xogayo. Waxa aynu haweenweynaha ku nool degmada maxamed mooge, dhallinyarada, odayaasha, uqaasha, dhammaan waxaan ku wacyigelinaynaa in ay naftooda ilaaliyaan, qofba qof gaadhsiiyo, warka gaadhsiiyo, nadaafadooda ilaaliyaan, xashiishka ay iska ilaaliyaan, waxyaabaha ay dhibaatooyinku ka dhalan karaan oo dhan ay ka hortagaan, caruurta u farxalaan, nadaafadooda ilaaliyaan, kabalahaanta ka ilaaliyaan. Maanta waxa aynu heegan u wada nahay buuxa, hadday tahay ka hortaga in aynu u wada feejignaano, kolley qof weyn lama tilmaamo, waxyaabaha cudurku ka dhalinayana uu garan karaa. Xildhibaan Khadar Qayla Weyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa dadweynaha reer maxamed mooge u sheegay in nadaafaddu uu qof waliba ilaaliyo, taasi oo ka hortag u ah cudurka coronavirus. waxaana ka mid ah hadalladii xildhibaan. Waxaanu doonaynaa maadaama iskuulladii iyo malcaamadihii iyo waxaa la fasaxay intaa ay socoto wacyigelintaasi, waxaynu doonaynaa idinka ka barakac ahaan in qof waliba horta aqalkiisa ka bilaabo hagaajiyo, uu nadiifiyo, nadaafadda uu ka shaqaystaan. Waqtigana waa waqtigii roobka, waa waqti roobaad. Waxaa la yidhaa xashiishku inta kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. In xashiishka layska hagaajiyo, halkaa ka cabateena tiraadeen xashiishka waxaan iskaga guranoo keenayna, haddii la hayda waynu idiin keenayna. Dadweynaha degmada maxamed mooge oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa yidhi, waxa weeyaan waanu la socnaa nadaafadda, idina maanta sidaa noogu timaadeen waa ku mahadsantiin. Dowladdeedu inoo timaado waanu jeclayn, inana soo gaadhana waanu jeclayn, laakiin meesha waxaa yaala qashin badan, waxaa yaala wax wadadaan suuli lahayn, wadadan waxaan ku yidhi qashinka dabadda u yaala. Dowladda waxaan ku codsanaynaa jarafado, kerayoonayaal iyo bahaliimiskarugooyinka la qaaday inloo keenaa. Xanuunkani horta waxaynu arki jirnay maaha, anigu horta intaa aan leegay weligay ma maqal, waa ikow. Imankana waxa weeye qof Ilaahay ku kalsoon horta waxba uma yimaadaa. Marka hore waxaan leeyahay dadka Ilaahay aynu ku kalsoonaan, waxay muslimiina Ilaahay aynu ku kalsoonaano, taxadirkana ha lagu daro ama amiirta ha loo hoggaansamo, ninna maanta dan looma leh, isagaa loo danaynaya. Maanta waxaan leeyahay dadka dadweynaha, hadalkaa dhegaha ku ridaan, laabtana ha ugu dhaadhaco. Waxaa kaloo markay nala gudboon baarakallaahu fiikum inay dadweynuhu hoggaansamo awaamiirta layna farayo, madaxdu ina farayso, guddida caafimaadku ina farayso, dhammaan waxaa laynagu waaninaya inaynu qaadanno oo ugu horeyso nadaafadda inaan ku dadaalno, waayo nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maahir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Caga Weyne oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan kolayada qaadka, meheradaha iyo goobaha kale ee layskugu yimaado tallaabo laga qaadi doono haddiiba ay goobaha iyo meheradahaasi ay ka sameyn waayaan goobo lagu farxasho, taasi oo ka hortag u ah cudurka coronavirus. waxaanu sheegay maayir ku-xigeenku in goobaha layskugu yimaado ay dadku isku jirsadaan laba mitir, kaasi oo fariinna u diray bulshada caasimadda. Maanta waa wacyigelintii shalayna wacyigelin bay ahayd, berrina haddii Ilaahay idhaahdo waa tallaabadii sharciga waafaqsaneed ee la qaadayay. Lama ogolaan doono maqaaxiyo ay dad fara badan wada fadhiyaan, weli cudurkiina muu soo gelin. Waxaynu weli wadnaa waa taxadirkii Ilaahay nama soo geliyo, waa taxadirkii iyo ka hortaggii dadkeennii inaynu inagu ilaashanno. Ilaahay baa wax ilaaliyee. Waxaan doonaynaa inaan kolayada la daba fadhiyaan cidi daba fadhiisan. Waxaan doonaynaa oy ciidanku diyaar u yihiin oo amar ciidanka lagu siiyey oo dhammaan ciidooda dalka oo dhammaheegan u yihiin
in ay daqofka sida loogu talagalay maqaaxiyaha dadka u fadhiya iyo kuwa difaacaya war maqaaxida ka tagalaba ee garab gareeyeenayaba in tallaabo laga qaado. waxaa la doonayaa qofku inuu hudheel kasta iyo maqaaxi kasta hortiisa uu farxal ka sameeyo. hadhow ayuu oran doonaa nalooma sheegin, baritoola tallaabadii baa la qaadayaa. ilaa maanta waxay waxaasoo gawaadhii u socdaan ee loo wacyigelinayaa ee loo joogaa waa wacyigelintii iyo ka warhayntii. waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa in xitaa markay meelaha fadhiyaan ay labalaba mitir isu jirsadaan, labalaba mitir inaanay maala yacni maqaaxi u fadhiyin. waa tii aan idhi nin baa idhi awaara tago adigoon muraad buu lahayn dee ha lagu xidho, yacni adigoon muraad buu lahayn intaad maqaaxi iska tagto, dee waa doqoniimo ma garanaysaa, cudur ka soo qaado reerkaa kula noqo, muwaadin naftaada ilaali. ugu dambayntii kormeerkani ayaa socon doona muddo, taasoo dadweynaha kala duwan ee caasimadda laga wacyigelin doono sidii looga hortagi lahaa cudurka dunida warwarka weyn ku dhaliyey ee coronavirus. waa maxamed xuseen ibraahim, zamnews tv, magaalada Hargeysa.